taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raag iyo taliyaha ciidanka midowga Yurub ee Soomaaliya General Fabio Zizzoni ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab, kuwaas oo muddo tababar ku qaadanayay xerada General Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. ugu horreyn taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raag ayaa saraakiisha tababarka u soo xirmay waxa uu kula dardaarmay in ay ka dhabeeyaan dhaqangelinta casharadii wanaagsanaa ee ay qaateen islamarkaana la xiriiray hoggaaminta ciidamada, sugidda amniga dalka, iyo guud ahaanba horumarinta ciidamada qalabka sida ee dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandooska Danab. Waxa uuna sheegay in dowladda iyo taliska ciidanka militariga Soomaaliya in ay si guud taageero ula garab taagan yihiin ciidanka kumaandooska ee Danab, kuwaas oo ka mid ah ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee ay tababaraan dowladaha Turkiga iyo Mareykanka. Dhankiisa, General Fabio Zizzoni ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha tababarkan qaatay uu ku bogaadinayo inay xoojiyaan dardargelinta waajibaadka culus ee loo idmaday, islamarkaana ay si degdeg ah uga soo dhex muujiyaan casharada ay qaateen ciidamada qalabka sida ee dalka si loogu guuleysto yoolka fog ee dhismaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Howlgalka midowga Yurub ee magaciisa loo soo gaabiyay EUTMS ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeraa dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, waxaana midowga Yurub uu ka mid yahay dhinacyada kala duwan ee saaxiibada caalamka ee Soomaaliya gacanta ka siinaya dhismaha ciidamada iyo sugidda amniga dalka. Xulin Cabdisiibe, Muqdisho. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa telesom.